مسؤولين شركة دنكا الدولمادية دي لغو مقاعبوش وهابين نمدي حالي مقالة ده هرقيسة كو قبطي مناسبة بلادن هيا شاكتين ايساند كانك من نقون دونتو شركة ده كلا دوانا كي غيب قادن دونا اني حوچي ده هايو دولان دل كاسي سعودي قايقو سو قدن ايو واجبات كحاشكا انتي مناسبة دني سعودي وحا لغا چي دي اهدلا كلا دوان ايقو مسؤولين تارين تاني كهالين وحا يراه دين شغلي ورسائل وصوا فتان يوم إنا كلام قالوا إنه فرحة بشهر رمضان وما أنت كبكبه ولا بتنعيش ما أنت كبكبه كبكبه هنا إن شاء الله تعالى إن الله يجعله سبحانه وتعالى عمل كنا عملنا سكريو الله ينادي سبحانه وتعالى هو نار تلا ضحرة يوم أريد الله بعد أن دوري أنا خلق هذا وحوي اللي يحجك وصلنا كان أرشن إلا الكسوة بيري أيام ما وحنا كتابه adeegii ocean airline sanadkan waan qaaday inaan dib u raado waxaana kamid tahay sanad walba inaan adeeg cusub keenno ayaa nooga barateen sanadkan xajka la yahayna xajka waxaan rabnaa insha Allah ta'ala waxa la farbadeen ka bedelo qaabkii hore loo xajin jiray cabashada farbada xogaas ka tagtaagna inkastoo ragga walaalay hore oo soo shaqeeyeen laakiin waxa la bal qaabkii hore ka jiray duwan ama service kale oo xajin jiray inaan waxba la farbado ku darno oo rajayda aan sifi aanu xajisiin hadii la yado waxaan qaban doonaa service serviceada ka duwan haday noqoto xagga deegaanka haday noqoto xagga diyaaradda haday noqoto xataa ground service-ka iyo wixii la qabanayay waxaan sidaynahay sida gobolada jaarka loo xajiyo imada waxaan qalaa urdi umada kale sabab xajiyo looma xajiyo wadanno Soomaali nahay si kale loo xajiyo bal waxaan rabnaa inaan sanadkan loo xajiyo qaabkii wadamada jaarka muddo dheer oo laga soo bilaabo 1996 waxaan ka shaqeynay xajka waxaan sameeyay wax badan baan laban kartaan xajkiina waynu u furanyahay waana bilow waana ku soo dhawaanaysaan dhammaantiina way soo dhawaynaa insha Allah ta'ala hadankoodayguna waxa halkaas ka hadlay xubnaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani waxaana yiraahdeen runtii shirkadan waa shirkad reer Soomaaliland ay leeyihiin turjumaan waxa markay dal qiimeeyeen runtii waxaan halkan ka qirayaa inay aad iyo aad horumar weyn ay sameeyeen muddadii kooxnayd ee shaqeynayeen. Dhalinyaro runtii waxay ahaayeen aad iyo aad industry-ga qaar laga gudi badan yahay markii la geliyay dhalinyaro aad calooday u samaysay oo cabdiqan iyo jibriil iyo ay ugu horreeyeen bay ahaayeen runtii mashaakil badan bay ka soo tallaabeen waxaan oran lahaa dad ku deesha muda waa ganacsato dhalinyaraha oo runtii dalkan wax ku soo kordhiyey iyaguna runtii dadaal wey muujiyey Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.